raykanka oo soo saaray amar culus oo ku socda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii maraykanka ee horay uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda maraykanka ee ku yaalla soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada dhammaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fariistaan si waafaqsan dastuurka dalka loogana xaajooda arrimaha iskaashiga wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale sida xogta aanu ku helayna madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaas oo siyaasad ahaan markan sii kala fogaanaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Shaqsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudabe, kaas oo sida la tilmaamay lagu hawlan yahay sidii meesha looga saari lahaa isla markaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sinnaadaan talada waddanka aynan jiri karinna hoggaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa filla Soomaaliya ku wargeliyey in si degdeg loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka isla markaana waqtigoodii loogu go'aamiyo. Maraykanka oo soo saaray amar culus oo ku socda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha mar kale tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii maraykanka ee horay uu iskaga celiyey iyo qorshaha doorashooyinka maraykanku markan uu arrin culus ka leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee ku yaalla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed ee dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada dhammaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fariistaan si waafaqsan dastuurka dalka loogana xaajooda arrimaha iskaashiga wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka qaranka, iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas. Waxaase xogta lagu helayaa in Maraykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee iskugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah iyadoo aan la kala reebaynin. Dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale sida xogta aanu ku helayna madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka, kuwaas oo siyaasad ahaan markan sii kala fogaanaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. Shaqsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudabe, kaas oo sida la tilmaamay lagu hawlan yahay sidii meesha looga saari lahaa isla markaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd. Maraykanka ayaase doonaya in guud ahaan hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu ay u sinnaadaan talada waddanka aynan jiri karinna hoggaamiyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro. Maraykanka ayaa filla Soomaaliya ku wargeliyey
in si degdeg ah loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka isla markaana waqtigoodii loogu go'aamiyo Mareykanka oo soo saaray amarro culus oo ku socda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha marka la tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Mareykanka ee horay uu iskaga celiyay iyo qorshaha doorashooyinka Mareykanku markan uu arrin culus ka leeyahay dowladda Mareykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda oo hoggaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Mareykanka ee ku yaalla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada dhammaan hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fariistaan si waafaqsan dastuurka dalka loogana xaajooda arrimaha iskaashiga wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas waxaase xogta lagu helayaa in Mareykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada isugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah iyadoo aan la kala reebaynin dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale sida xogta aanu ku helayna madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka kuwaas oo siyaasad ahaan markan sii kala fogaanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudabe kaas oo sida la tilmaamay lagu hawlan yahay sidii meesha looga saari lahaa isla markaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd Mareykanka ayaa doonaya in guud ahaan hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyadu ay u sinnaadaan talada waddanka aynan jiri karinna hoggaamiyeyaal laga saaro liiska ama lagu soo daro Mareykanka ayaa filaa Soomaaliya ku wargeliyay in si degdeg ah loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka isla markaana waqtigoodii loogu go'aamiyo Mareykanka oo soo saaray amarro culus oo ku socda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarkaasi waxa uu daaran yahay saameynta uu ku yeelanayo madaxweynaha marka la tartamaya iyo sidoo kale arrimaha soo ifbaxaya ee la xiriira sharcigii Mareykanka ee horay uu iskaga celiyay iyo qorshaha doorashooyinka Mareykanku markan uu arrin culus ka leeyahay dowladda Mareykanka ayaa soo saartay war culus oo ku wajahan dowladda oo hoggaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska dowladda Mareykanka ee ku yaalla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in suurtagalnimada in doorashooyin ka dhaca Soomaaliya ay u baahan yihiin in heshiis dhaba laga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed dabada dheeraaday ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada waxaa sidoo kale lagu dalbaday in shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho kana qabsoomo madaxtooyada dhammaan hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda kala duwan ay isku soo hor fariistaan si waafaqsan dastuurka dalka loogana xaajooda arrimaha iskaashiga wada shaqaynta iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyadoo sidoo kale ay jirto halista caabuqa COVID-19 oo dowladda Mareykanku ay sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso sidii looga gudbi lahaa halistaas waxaase xogta lagu helayaa in Mareykanku sidoo kale uu dabada ka riixayo in hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada isugu imaanaya ay noqdaan kuwo guud ahaan magaca maamul goboleedyada lah iyadoo aan la kala reebaynin dowladda federaalkuna waxay doonaysaa inay meesha ka saarto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale sida xogta aanu ku helayna madaxweynaha Puntland oo asna khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka kuwaas oo siyaasad ahaan markan sii kala fogaanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shakhsiga ugu adag ee dowladdu aynan jeclayn in muuqaalkiisa uu kasoo dhex muuqdo shirka maamul goboleedyada ayaa ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Mudabe kaas oo sida la tilmaamay lagu hawlan yahay sidii meesha looga saari lahaa isla markaana dowladdu ay gacan adag ugu qaban lahayd Mareykanka ayaa doonaya in guud ahaan hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyadu
ay u sinnaadaan talada wadanka aynan jiri karinna hoggaamiyaha laga saaro liiska ama lagu soo daro Mareykanka ayaa filaa Soomaaliya ku wargeliyay in si degdeg ah loo qabto shirka maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka si go'aan loo gaaro doorashooyinka isla markaana waqtigoodu loogu go'aamiyo